بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذن هانتين باخيارتا هوذا نغالا سعوتا يكسور دوادا دا وضيال وربحنا ينوغو هالينو wararkii u dambeeyay dagaaladaadka oo xoogan ee ka soconaya gudaha dalka Ukraine daawadayaal warkan oo hadduu la idno gabi ahaantiis baama intiisa ugu badan aynu uga hadlayno dagaalkani dunida oo dhan saameeyay ee madaxda caalamka oo dhan iyo warbaahintu intuba ay ka hadlayaan ayaa qodobada ugu muhiimsan ee ka mid noqon doona warkeenan hadduu la idmo waxa ka mid ah dawladda dalka Ruushka ayaa lagu eedeeyay in si bareera ay u beegsanayso una bartilmaameedsanayso isgaarsiinta dalka Ukraine iyada oo burburisay xarumo waaweyn oo isgaarsiintu ay ku lahayd gudaha dalkaasi Ukraine sidoo kale madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelenskyna ayaa waxa uu sheegay in duqeymaha ugu badnaa abid ay ku hoobanayaan magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha iyo kuwa kale ganacsiga ee ku yaala gudaha dalkaasi Ukraine saraakiil sarsaro oo ka tirsan reer Ukraine ayaa sheegay in Ruushku hadda wado qorshe uu weerarkii ugu weynaa abid uu ku soo qaadayo magaalada caasimadda Kiev si ay u qabsadaan waxayna sheegeen in ay u baahan yihiin qalab ay ku dagaalamaan diyaarada dagaal iyo gaadiidka dagaalka oo ay ka codsanayaan beesha caalamka dawladda dalka Ruushka ayaa iska diiday talaabo ay qaadaysay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ iyada oo safiirka Ruushka uu halkaasi ku leeyahay uu iska diiday inuu goobjoog ka ahaado go'aan ka dhana Ruushka oo maxkamaddu ay qaadanayso qodobadaas iyo waliba kuwo kale ayaa daawadayaalaad ku maqli doontaan hadduu la idmo warkeenan taariikhdu waa 7/3/2022 waxaana soo galaysaa habeennimo talaada ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan aynu ku bilowno haddii ugu horeynba aynu ku bilowno dagaalo aad u kharaad oo aan waxba la isku reeban oo lagu hoobtay ayaa ka soconaya gudaha dalka Ukraine maalintii 12-naad oo xiriir ah marar kala duwan ayaa la isla soo hadal qaaday in marino dadku ay ka baxaan la siiyo labada dhinac ayaa se midba oo midka kale ku eedeynaya markasta oo laga wada hadlo ama heshiis laga gaaro in loo baneeyo dadka wada ay maraan in ayagu uu labada qolo midkood markaas uu dagaal bilaabayo iyo gantaalo uu rido Ukraine waxay ku eedeynaysaa Ruushka Ruushkuna waxa uu ku eedeeyay Ukraine laakiin wararka dhexdhexaadka waxaa loo badinayaa cidda gantaalaha badan adeegsanaysa in ay tahay qoladii duulaanka soo qaaday oo iyadu doonayso in ay qabsato dalka Ukraine dawladda Ruushka si bareera ayay u bartilmaameedsanaysaa qalabka isgaarsiinta ee dalka Ukraine wasaaradda difaaca ee UK ayaa sheegtay in dawladda Ruushku ay si ula kaca u bartilmaameedsanayso xarumaha isgaarsiinta ee dalka Ukraine weerar midkan la mid ah lagu bartilmaameedsanayo xarumaha isgaarsiinta ayaa toddobaadkii hore waxaa la sheegay in lala beegsaday taawarka telefishin ku yaala magaalada Kharkiv oo ah caasimadda labaad ee dalka Ukraine kaasi oo sababay in ay hakad gasho shaqada telefishinkaasi iyo gabi ahaanba warbaahinta markaasi xarumaha ku lahayd magaalada sidoo kale tawarrada internetka Ukraine ayaa saameyn xoogan ay soo gaadhay iyadoo dawladda dalka Ukraine ay sheegtay in Ruushku uu si gaar ah u bartilmaameedsanayo isgaarsiinta si dalka uu u noqdo mid madow oo aan wax isgaarsiin lahayn cid wada hadashana aysan jirin balse waxaan isku dayaynaa inaan isgaarsiinta ku mintidno iyada oo ka mid ah waxyaabaha aasaasiga ah ee dadka ay u baahan yihiin reer galbeedka ayaa waxay ka shirayaan qorsho loo wajaho dagaalkan xoogan ee Ruushka uu ku soo qaaday dalka Ukraine iyada oo madaxda caalamka oo dhan warbaahinta iyo cid kasta oo wax uun falanqaysa ay ku mashquulsan tahay dagaalka ka qarxay dalka Ukraine waxaana laga cabsi qabaa in dagaalkii saddexaad ee dunida oo la sheegay inuu noqonayo dagaalka ugu dambeeya dunidu ay gasho in uu qarxo layskuna adeegsado hubkan ay wadamada awoodda sheegtay ay samaysteen ee khatarta badan ee nukleerka Ra'iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson ayaa wada hadalo waxa uu kula leeyahay dalkiisa ra'iisul wasaarayaasha Canada iyo Holland magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska iyada oo quwadaha reer galbeedka ay isku diyaarinayaan in ay ku heshiiyaan cunaqabateyno dheeraad ah oo lagu soo rogo dalka Ruushka oo isagu sheegay in uusan marna ka laabanaynin dagaalka uu ku qaaday dalka Ukraine una sii wadi doono wadamada reer galbeedka ayaa qorshe iyo xal uun raadinaya ay doonayaan in dagaalkan lagu joojiyo amaba Ruushka lagu jabiyo dawladda Ukraine ayaa hortaagan ciidamada dalka Ruushka
inkastoo ruushku ay deegaano qabsadeen iyo magaalooyin haddana ilaa iyo hadda maysan u suurtagelin qorshaha dhabta ah ee ruushka uu ka lahaa weerarka uu ku qaaday dalka ukrain mayna qabsanin magaalooyinkii waaweynaa milatariga dalka ukrain ayaa waray soo saareen ku sheegay in ruushku uu hadda wado qorshe kama dambays ah oo uu doonayo inuu ku qabsado magaalada kiyef ee caasimadda dalkaasi ukrain waxay sheegeen in ciidamadii ugu badnaa abid oo horle lagu soo daabulay agagaarka magaaladaasi waxayna qaateen qorshe kama dambaysa kaasi oo ay doonayaan in cir iyo dhulba laga qariyo magaalada kiyef si ay ula wareegaan ayna u qabsadeen guud ahaanba dalka ukrain saraakiishan u hadlay ukrainiyiinta ciidamadooda ayaa codsaday in lala soo gaaro hub iyo agab milatari diyaaradaha dagaalka iyo wax kasta oo ay u baahan yihiin iyaga oo ka codsaday oo codsigooda ku hagaajiyey waddamada reer galbeedka waxa ayna ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan gardarrada lagu soo qaaday laga soo gaadho iyaga oo haddii wax kale aan loo taraynin lagu caawiyo hub ay iskaga difaacaan duulaanka ruushka uu ku soo qaaday madaxweynaha ukrain valadimir zelenski ayaa sheegay in duqeymuhu ay maalinba maalinta ka dambaysa ka sii darayaan waxaana lala eeganayaa siduu sheegay duqeymahaasi magaalooyinka waaweyn iyo weliba meelaha muhiimka ah shalay ayaa dowladda ruushka lagu eedeeyey in ciidamadeedu ay si gaar ah u bartilmaameedsanayaan goobaha dadka sida iskuullada caafimaadka iyo weliba meelo kale oo muhiima oo bulshada ay ku badan tahay seluliska ayaa sheegay in caasimadda iyo magaalooyinka kaleba ay ku socdaan duqeymo aan kala soo lahayn kuwaasi oo habeen iyo maalinba ah oo ciidamada ruushku ay geysanayaan dowladda ruushka ayaa ka mid a waddamada ugu sarreeya dhinaca dagaalka hawada iyada oo aysan dowladda ukrain iska celin karin dagaalada iyo gantaalada xooggan ee ruushku uu adeegsanayo ee dhinaca hawada ka imanaya sidoo kale hawada dalka ukrain waxaa gacanta ku haya dowladda ruushka iyada oo si xoog ah ku qabsatay oo hawadu ay u afduuban tahay beesha caalamkuna waxay diiday in hawada dalka ukrain laga dhigo mid aan ka mid ah aagaga ay duulimaadku ka caagan yihiin sidaasi darteedna looga furfuro qabsashada ay ciidamada ruushka iyo dowladoodu qabsadeen hawada dalkaasi ee afduubka ay u haystaan balse reer galbeedka oo maraykanku ugu horreeyo ayaa waxay sheegeen in hadda aysan tallaabadaas aan la qaadi karin oo suurtagal aysan ahayn maadaama oo qaababkii ay ku fili lahaayeen haddii tallaabadaasi la qaado oo dhan uusan waxba ka diyaarsanayn waxaana hadda hawada dalka ukrain gacanta si rasmi ah ugu haya dowladda ruushka maxkamadda caalamiga ah ee i c j ayaa iyaduna qaadaysa tallaabooyin dhowr ah oo ka dhan ah dowladda ruushka ruushka ayaa dhankiisa waxa uu iska diiday inuu ka qayb galo dhegaysiga maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ee i c j iyada oo ay ukrain ku baaqayso in la joojiyo duulaanka ruushka uu soo qaaday safiirka ruushka ee magaalada heeg oo lagu magacaabo alexander shulgin ayaa waxa uu muujiyey in dowladdiisa aanay doonaynin in ay ka qayb gasho dacwadaha maxkamadda cadaaladda adduunka i c j hor yaalla ee loo haysto ruushka la sheegayo in ay galeen dembiyo ka dhan ah bili'aadminimada garsooraha maxkamadda sare ee qaramada midoobay ayaa sheegtay in ay aad uga xun tahay in ruushka uu diido in uu ka soo muuqdo maxkamadda oo kiiskiisa u dhegaysto garsooraha ayaa sidoo kale moscow waxa ay ku eedaysay in ruushku uu si qaldan u adeegsaday erayga xasuuq maadaama oo ukrain uu ku duulay isaga oo ku andacoonaya sheegashooyin been ah oo ah in ay ukrain ay xasuuqday dadka ku nool dhulka lagu magacaabo dombaska iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ruushka xulufadiisa ay ka taliyaan waxaana ay sheegeen garsoorayaashu tallaabooyinka laga qaadayo ruushka ee ku aadan dagaalka xooggan ee uu ku qaaday gudaha dalka ukrain in ay sii socon doonaan marnana aysan joogsan doonin jawaabaha laga bixinayo duulaanka gardarrada ah ee ruushka uu qaaday madaxweynaha dalka ukrain valadimir zelenski ayaa ku eedeeyey ruushka in ay dileen dad rayada kadib markii ruushku uu weeraray magaalada irbin uuna ku dilay qoysas iyo weliba dad dhallinyaro ah sida uu zelenski sheegay saraakiisha difaaca ee ukrain ayaa waxay sheegeen in ciidamadoodu ay dib u qabsadeen bariga magaalada lagu magacaabo jufin waxaa dhinaca kale dib u soo cusboonaaday duqeymaha ruushka uu ku hayo magaalada dekedale ee lagu magacaabo mikolofi iyada oo la sheegay in magaaladaas ay ka mid tahay magaalooyinka duqeymaha ugu badani ay ku socdaan dowladda u k ayaa sheegtay in ukrain ay siin doonto lacag gaadhaysa $100 milyan
taasi oo ay sheegtay dowladda UK in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu gaarsiinayo waxay sheegtay in lacagtani ay dheeri ka tahay waxyaabihii horey loogu ballanqaaday ama loo gaarsiiyey qiimaha shidaalka ayaa kor u kacay heerkii ugu sarreeyey tan iyo sannadkii 2008 kadib markii Maraykanka uu sheegay in ay ka arrinsanayaan sidii cunaqabateynna cusub loo saari lahaa dowladda Ruushka iyo weliba xulufadiisa. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in fikirka Ruushka ee ah inay shacabka u furaan wadooyin ay uga baxaan goobaha duqeymuhu ka socdaan, kuwaas oo tagaya wadamada Ruushka iyo Belarus, ay tahay wax aan macno samaynayn. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in dadka ku xaniban magaalooyinka ay Ruushku weerareen loo ogolaado inay ka baxaan dhammaan xuduudaha Ukraine. Moscow ayaa sheegtay in ay fulinayso codsi uga yimid Emmanuel Macron, laakiin ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Ukraine ayaa sheegtay in Ruushku isku dayayo inuu ku shaqeyso madaxweynaha Faransiiska. Irina Vereshchuk ayaa ka dalbatay Ruushka in ay furaan dhammaan wadooyinka ka baxa Kiev, laakiin aysan kaliya furin kuwa aada Moscow. Waxay sheegtay in saacado badan kadib tan iyo markii ay ku dhawaaqeen inay wadiiqooyinka ay furaan aysan weli jirin wax wada ah oo ay Ruushku fureen. Dagaalka Ukraine ee ka socda daafaha Kiev ayaa karaar qaatay. Ukraine ayaa sheegtay in 2,000 oo ruux ay ka baxeen magaalada Irbin, kuwaas oo la silciyay duqeymo culus oo ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiin ku sugan Hostomel ayaa sheegay in duqii magaalada Yuri Briliko uu u dhintay rasaas alashay isagoo oo qaybinayay rooti iyo daawo. Mas-uuliyiinta caasimadda labaad ee Ukraine, Kharkiv, ayaa sheegay in 4 ruux la dilay, 15 kalena ay dhaawacmeen kadib markii gantaal ay soo tuureen ciidamada Ruushku ku habsaday goob cuntada laga iibsado. Magaalada Mykolaiv oo ku taalla koonfurta Ukraine, madaafiic lagu garaacay ayaa sababay dab ka kacay goob ay dad rayida degan yihiin. Isaga oo jeedinayay warbixintiisa maalinlaha ah, madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky ayuu ku baaqay in xayiraado dheeraada la saaro Ruushka. Yaxshu vtorgnenya prodolzhuyetsya i Rossiya. Haddii faragelin taa ay sii socoto, Ruushkuna aanay joojin qorshaha ay kaga horjeedaan Ukraine, waxaan u baahannahay cunaqabateyn, cunaqabateyn cusub oo lagu horjeedo dagaalka, laguna raadinayo nabad, in la cunaqabateeyo waxyaabaha Ruushka laga keeno, gaar ahaanna in la diido shidaalka Ruushka iyo waxyaabaha laga soo saaro Ruushka. Waxaa loogu yeeri karaa xanibaad ama mid niyad ku timid. Marka aan diidno inaan lacag siino ardayda kusoo, waa inaad diidaan waxa aad ka keenaysaan Ruushka. inay raacaan sharciyada dadka ilbaxa ah waa in aysan helin alaabada iyo adeega ka yimid dadka ilbaxa. Dagaalku waa mid iyaga u gaara. In ka badan 500,000 oo dad ah, kuwaas oo kasoo cararay dagaalka Ukraine, ayaa qaxootinimo u tagay waddanka Poland. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in 40,000 oo ruux ay gaareen Poland 6 saacadood ee ugu horreysay maanta. Hay-adda arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan qaramada midoobay ayaa walaac ka muujisay tirada sii kordhaysa ee dadka isku dayaya inay ka baxsadaan dagaalka Ukraine. Guddoomiyaha sare ee arrimaha qaxootiga qaramada midoobay, Filippo Grandi, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la helo wadooyin la mariyo shaxnadaha gargaarka. We must not forget that one purpose of the corridors waa inaanay iloobin in hal ujeedoon laga leeyahay marinada nabdoon, taasi oo ah in dadka nugul laga soo samato bixiyo magaalooyinka ay weerarada ku socdaan, iyo in gargaar la gaarsiiyo magaalooyinka goonoonsan iyo kuwa la duqeeyey. Annaga iyo hay-adaha kale sida lanqeerta cas, qaramada midoobay, ayaa waxaan shaqadan diyaar u ahaynay maalmihii lasoo dhaafay. Dabcan waxaad u baahan tahay wadooyin ammaan ah, aad ayayna muhiim u yihiin. Maqaryaha madaxweynaha Ukraine Mikhail Burulyak ayaa sheegay in wejiga saddexaad ee wadahadalada u dhexeeya wafuudda Ruushka iyo Ukraine uu dhawaan ka bilaabmi doono magaalada waa waddanka Belarus. Ma jiro ogolaansho buuxa oo laga helay dhinaca Ruushka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa sheegay in wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Ukraine, Sergei Lavrov iyo Dmytro Kuleba, ay Khamiista ku kulmi doonaan magaalada Antalya ee waddanka Turkiga, iyaga oo isku arki doona madal diblomaasiyadeed. Xiriirka ka dhexeeya labada dhinac ayaan ilaa iyo hadda miro dhalin, iyada oo Ruushku sheegay in uu weerarka joojin doono kaliya haddii Ukraine ogolaato waxyaabaha uu ka doonayo. Ugu dambeyntiina, booliska waddanka Thailand ayaa sheegay in xidigii ciyaaraha cricketka ee reer
Nasa difaaca Ingiriiska ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin in ciidanka Ruushku ay guulo aad u yar gaareen 24 saac ee lasoo dhaafay markii ay ciidankoodu iska qaabin kala kulmeen Ukrainiinta. Ayaa sidoo kale saacada uu aad ugu yaray taliyayaasha ciidanka Ukraine ayaa ka digay in ciidanka Ruushku ay dib isu soo urursanayaan, ayna isu diyaarinayaan dagaallo culus ay ku soo qaadaan magaalada Kiev. Ciidanka Ruushka ayaa si xoog leh u garaacaya magaalooyin badan, waxayna ciidamo iyo shidaal ka keensanayaan Belarus iyagoo isu diyaarinaya weeraro cusub. Dhinaca koonfureed, magaalada ku taalla Mariupol ayaa duqeynta Ruushka waxaa ku dhintay 10 qof, wuxuuna madaxweynaha Ukraine Zelensky uga digay ciidanka Ruushka in ciidankiisu ay dabageli doonaan askari kasta oo geysta dambiyo dagaal ilaa qabriga. Ruushka ayaa sheegay inay furi doonaan waddooyin kala duwan oo ku yaala magaalooyinka Ukraine maanta si loo ogolaado rayidku inay baxaan. Sida ay sheegtay warbaahinta Ruushka, waxaa waddooyinka rayidka ka baxo laga sameeyey magaalooyinka Kiev, Kharkiv, Mariupol iyo Sumy. Magaalooyinkaasna hadda waxaa ka socda howlgal milatari oo Ruushku wado. Toddobaadkii hore dhammaadkiisii ayaa waxaa jiray 2 dadaal oo dadka loogu ogolaanayay inay ka baxaan Mariupol oo ku taala dhanka koonfur bari, taas oo socon waday, waxaana ka dambeysay markii Ruushku ay sii wadeen duqeynta. Maayirka magaaladaasi ayaa xaqiijiyey warar hore oo sheegaya in ciidanka Ruushku ay duqeeyeen magaalada, wuxuuna sheegay in ciidanka Ruushku ay bartilmaameedsadeen dhul ay rayidku degan yihiin. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa ka cararaya dagaalka Ukraine, waxaana hay-adan qaxooti ku yihiin dalka deriska ah ee Poland. Ilaaliyaasha xuduudda Poland ayaa sheegay in ka badan 40,000 oo qof ay yimaadeen 6 saacadood ee ugu horreysay ee maanta oo keliya. Qaramada Midoobay, hay-adda u qaabilsan qaxootiga, ayaa iyana sheegtay in tirada dadka soo baxaya oo Ukraine ka imaanaya ay sii kordhayaan, taas oo keentay walaac aad u fara badan.